agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada garoowana waxa uu ka warbixiyay biila'aan baahsan oo ka taagan cisbitaalkaasi sida faahinta warkaan oo magaalada garoow inooga soo diray Cabdinaasir Yasiin Salaad oo halka inooga soo waramaa cisbitaalka guud ee garoow oo kulmiye dhammaan baahlaha caafimaad ee gobolka Nuwaal iyo deegaamada ku hareereysan ayaa waxa ka jira baahiyo dhanka biyaha sida uu sheegay TV-ga caalamiga Somali Channel agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Dr. Maxamed Jaamac Qorle oo maanta aan ku booqanay xafiiskiisa inkastoo baahiyaha biyaha ay jiraan haddana waxa dhinaca kale uu sheegay agaasimuhu in horumar laga gaaray dhanka horumarinta caafimaadka inkastoo ay badan yihiin haddana waxaan jeclaan lahaa bal siyaaraha ay ugu wacu priority inaan kala siino oo baahida haddana ay ugu darano isbitaalka runtii biyo la'aan weeye isbitaalku ceel yar buu lahaa ceelkii waa guray waa dowray mitiraad baa lagu daray biyo laga waa hadda heer waxaan taagannahay taangiga weyn ee isbitaalka hadda booyad lagu soo shubo oo ama dad ku deeqo sida hadda Muwaako kale marar ay ku deeqdo marar isbitaalku u gado marar dad kale ay ku deeqaan biyo hadda isbitaalku uu ku tiirsan yahay waxa weeye wax aan ku filayn una dhoweyn waqtiyo badanna waxaa dhacda in adeegii la samayn lahaa xataa ay u baaqdaan biyo la'aan marka dhibta horta loogu daran waa isbitaal biyo maleh dhibaha kale oo jira dhakhaatiirta specialistiga isbitaalka ma jiraan dhakhtar qalliin ma leh dhakhtar maaragtay lafaha ma leh waxyaalaha noogu darani kuwa weeye inkastoo baahiyaha biyaha ay jiraan haddana waxa dhinaca kale uu sheegay agaasimuhu in horumar laga gaaray dhanka horumarinta caafimaadka islamarkaasna ay jiraan sidoo kale haween badan oo guryaha lagu hayo xilliyada dhalmada kuwaasoo marka ay soo dhibaatoodaan la keeno xarumaha caafimaadka oo aan bilowga la keenin kala kulma ayuu yiri cisbitaalka guud ee garoowe dhimasho badan isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yiri hay-ad baa hadda ilaahay mahadiis isbitaalka xagga daawada ka sabab garaysa CCM la yiraahdo saddex biloodkiiba mar keenta daawo marka xagga shaqaalaha ama dhakhaatiirta ha noqoto ama shaqaalaha kale oo nurseska iyo ha noqoto iyo xagga dawadaba iyo xagga qalabkaba si fiican buu sidii hore uga fiican yahay qalab fiican oo badan dumarka meesha ku dhinta badanaaba waxaa loo ilaa in dadku ay meelo kusoo dayacmaan baadiye ha noqoto tuulo ha noqoto magaalada weyn ha noqoto bulshadeennana run ahaantii ma fahamsanaa in lagu dhalo xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka loogu talagalay in lagu daryeelo MCH-yada iyo isbitaalka ah sida ay meelaha u joogaan markii qofkii ama dhiig la'aan noqdo ama koomo galo aanba laga qaban karin ayay la soo cararaan waxaa dhici karta marka isagoo adeegiiba intii loo diyaarinayay ama adeegii loo waday in qofkaasi uu dhinto marka waxaan leeyahay anigu oran karaa waxyaalaha sabab u noqon karaa qofkaasi inuu dhinto waa dayaca hore oo qofkaasi uu qabay ama guriga ha noqoto ama murusadiisu meelaha ku haysay ha noqoto ama baadiyahaasu hadda aan murusada ka jirin Cabdinaasir Yasiin Somali Channel Garoow